aadam waxay dad badan waxay shaki muujinayeen in madaxweynaha si gaar ah maxamed cabdullaahi farmaajo uusan shaqsiyan isaga iyo saaxiibadiis diyaar ugu ahayn in doorasho waddankan uu aado oo waxyaabihii lagu xamanayay qaybtoodba la sheegay inay dhaceen tusaale ahaan arrinta muddokororsiga oo kale dad badan waxay caqabad u arkayeen in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu ka tago madaxtooyada oo muddokororsi uu samaysto ma isleedahay caqabad doorashadii ku hurgudbanayd oo ugu yaraan halkan laysla soo gaaraa ayuu ra-iisul wasaaruhu hormuud u noqday ama uu mas-uul ka yahay ani horta kuma jira dadka rumaysan in madaxweynaha uu caqabad doorashada ku ahaa waxaan rumaysnahay doorashadii uu rabay in aysan rabin dadka madaxweynta ee soomaaliyeed mala dadka mala ah inaysan rabin ama eliitkaba aan dhahno madaxweynta inaysan rabin baan anugu aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah ayuu rabay wasiirka arrimaha dibadda ninka hadda ah maxamed cabdirasaaq baa la taliya laga dhigay 3 months markii saddex bilood markay xafiiska joogeen maxaa cabdirasaaq in doorashada ay xukuumaddu diidan tahay awgeed doorasho hal qof hal codeyn ay xukuumaddu diidan tahay awgeed buu shaqadii uga tegay xogagaal baanu taa u ahayn marka doorasho inuu qabto madaxweynuhu wuu rabay wasiirku la taliyu ahaa la taliyaha dhinaca doorashooyinku ah waana nin khabiir ah weyn oo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dimuqraadiyeynta iyo waqti dheer kasoo shaqeeyey wasiirada meelaha dhadhow laga soo qabtay ma aha maxaa cabdirasaaq laakiin madaxweynahana saaxiib bay ahayn madaxweynaha la taliyuu ka dhigtay inuu doorasho dhaqaajiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah inuu dhaqaajiyo laakiin ka hor maya saaxiib ay ahaayeen isagoo xitaa ku cusub madaxtooyada ama runtiiwaabula socon jirin maya waaba la tartamayba lama socon jirin waabala tartamay maxaa cabdirasaaq wuxuu ahaa candidate madaxweynuhu u tartamay oo yani laba nin oo hal xil raadinaysa ay ahaayeen ha colaadii kama dhaxayn laakiin saaxiibnimo ma jirin yani professional distancy bay isu jireen markii ninkii la tartamayay buu la taliyay uga dhigtay doorashooyinka madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda hadda wuu joogaa kulley afkiisa ku hadli doonaa laakiin ana waxaan ka warqabaa in doorashooyinka la seen jiidayay baan ogahay marka madaxweynuhu doorasho ma rabo markii la yidhaahdo in proof la helaa la rabaa one man one vote buu rabay waa laga diiday xisbiyuu rabay waa laga diiday wuxuu rabay in maaragtay waa la isu soo noqday intaad ogeyd baa yaa isla waxaynayay meesha isaga laga lahaa extension buu rabaa dhinacaan kalena waxaa la lahaa february 8 inuu adduunku guban doonay u malaynayaan oo february 8 bay ku riixayaan marka wixii odhan hadda waa la isla soo dhaafay waxaa la isla soo istaagay heer madaxweynihii uu yidhi war aniga haddii aan murashaxay arrintii gacanta kuma haynayo ra-iisul wasaaruhu gacanta ha ku haya isagaan murashaxayna idinkuna la waxaysta hadda iyagii baan keenin guddiyadii doorashooyinka madaxweynuhuna faraha kulama jiro iyagii baan soo dhammaystirin maxaan ku dhahdaa habraacyadii la rabay iyagaa yidhi lixdan beri baan doorasho ku qabanayna oo hadday ilduufeenna ay walaac tahay haddaysan ilduufinayo iska ciyaarayaana ay walaac kale tahay madaxweynehna sawir kuma jiro ogow madaxweynaha lakiin waala socotaa tafsiirka soomaha inuu soo dhoweeyey qaraarka baarlamaanku ansixiyey oo ahayd in 2 sano loo kordhiyo kadibna dhibaatada marka ka dhacday oo ka laabtay oo ma xulasho kaluu lahaa madaxweynaha baarlamaanka haddii ay dhaheen aan sidaa yeelo tandhadiina ay waxba ka socon waayeen inuu siixay ahayd soo dhaweyn kaliya maahan inuu siixay ahayd waxyaabaha lagu eedeynaya lakin waxaa ka mid a in qorshaha iyo qaraarka laftirkiisa ay madaxtooyadu kasoo shaqeysay caddayn looma haya arrintaas waa eedeyntu eedeyn bay ku ekaanaysaa masladaa wax talaaga ku lahaa ugu yaraan in laga baaqsan karee wallaahi in laga baaqsan karay inuu rabay iyo in kalaanba loogeyn waxaa weeye doorashada discussionkeeda wadahadalada doorashada way socon lahaayeen way iska taagnaayeen xaaladna la isu soo degay maxaa la yidhaha maaratay layslama hadlaynin waa la isu yimi waxaa la yidhi laba biyo hoostood iska aragtay iyagoonbaa yaa xogogaal isu ah waxaa dee kulama aanan jirin hoolka iyaguna doorashaan diyaar u nahay madaxweynaha yaa dhibaato ka shaqeynaya lahayn madaxweynahana wuxuu lahaa doorashaan diyaar u nahay nimankaan iyagaa dhibaato kale ka shaqeynaya waxay kusoo dhamaatay baarlamaanka inuu yidhi arrintii waa la soo noqonay muddo 2 sana in doorasho lagu qabto hal qof iyo hal cod ah baan yaan go-aaminay madaxweynuhuna uu siixay markii dambena buuq uu ka dhacay oo caalamkii oo dhan isla qayliyey oo arrintii maxaan ku raa maaratay ay cirka ku dhegtayna madaxweynuhu baarlamaanka uu ku noqday oo uu yidhi arrintii way socon weyday dalkan u tureynaa waxaan rabaa in arrintii aad ka noqotaan waa laga noqday ra-iisul wasaaraha talada lagu wareejiyey hadda shaqadii way socotaa marka haatan madaxweynihii uu ka maqan yahay wadahadalada doorashooyinka uu ka maqan yahay hadday wax hagaagaan oo lixdan beri doorasho ku dhacdo
وحال مركا على قولي سنكرا إن مدحوينه وبروبلم كأها استقوا صور ككم غن هدي ولي كلية تجلس كل اسكول جنازه بروبلم كدين على كلية الله لور هذه وأكيد مركا نقول واحد عاي قرار كاس أمي شيء كاس مذكورين تقول دولة دولة سمينة قولي عشان دولة دوكر كديم مدحونا فرماجنا مركا لهدا هو جانكي دورش هذا الجوري شيء أو يوم وقته ولي ما وعدين إن مركا له جانكي وقال تاجا يو أما أقربه ما إسلام هذا هاي مركز أو أقل ما مدحينه إنه هو جامعة دولة. برضه أنا مدحينه فدي إن لبحي ما بقى بقى. حسن شيخنا إن لبحي ما غبين. شيخ شريفنا إن لبحي ما غبين. عبد الله يوسفنا إنه يسعى سلم ما غبين. محمد سياد وايرع عبد خاسن إيوه. بركي ثلاثة هاي. أنا مدحينه الدستور كو أقولي إنه مركز السرف جراي. إن لبحي ما غب. أندر ريكورد وأنا الأوجي حساس. ده كي يقانو دم ويوجي. إن أفر أفر تانسنا إن أنا أسكال إنها ما أمين سني إن وقت كلا قبصنا نغنيسة أو يعني وقت الصومالية أنا قبصنا نغنيسة إن لكن هذا دورش على صعطة أنا ده حلبان كمان هرعة إن إنه وهم قلت هاجا يعني ويعده أو إسلية هي ماركتي وحبذا بعد ما يستر لهيد تتبذا إنه محنكو راح ذا ماركتي ورمي ماشان و در جد كي لو ودي جد انا هين باقو دايما شكا سوك علينا ويجرا حق بينو ولي نسو بميد هل تير كليه سرف غري ومال اكتيس اسو دغ او دورشدي قرا ترتمي او ددك سوماليه داي اوغا هيليان marka aniga doorashadaas in loo dhaqaaqan qaba verdict gana waxa iska la shacabka soomaaliyeed iyaga dhahaaya ama hebel ha joogo ama hebel ha soo galo halka shakhsiyan ma aaminsanta ku wadii inuu u qalmo hoggaanka markale of course waa aaminsanahay madaxweynaha inuu hoggaanka u qalmo aaminsanahay inuu u qalmaan aaminsanahay oo dib in loo doorto oo chance la siiyo oo hawshiisa dhameystirta ay tahay ha sasa aaminsanahay markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhameys oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidneyn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afargees amaba xidig afar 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 afargees